إنك الرجاء وحال لوجا ده رجاء نمديسة مركا إحاس كيس حنون سطو ناقتنا وحال لوجا ده قف نمدي ده مركا وننك يدو فخريو ولا الله أنا وحال لوجا ده مركا إذا حلقة بسنايا سد حدان أرهمود سد حدا وقت أي لوجا ده مدك هو بعد نينك وحال لوجا ده مركا إحاس كيس حنون سطو نينك الرجاء مركا إحاس كيس حنون سطو هذه وجوه مقايده وشاه كعبي تري يرجع ولا وين تري هدو ولا لجوه وحوى نينكاس رجاء نمديسة يقف نمديسة وحكة ترى ملا حاسكي سناي حانون سنتاي وحال ربا مركو اي حانون ستو انو لحانون صدو ها مركو اي حانون ستو دواتونيسو انو دبكا لمرو عسبتال انو جيو انو مارك تعالو كوميسا مديدي المهي كهايو ان يدي وحي قبان جرطوردن وساقل لو ريقو قبطو جيكادي او قلو المهي راشن سيا يدينا نفقيو ها بدلك يدا يكو جرطي انو قلال ربا مركو اي حانون سنتاي هادي عسبتال او باهتان او جيو قران سارة دو باهتو قران سارو ها مركو ايا لوغا دا ننك الرقا هاقاق mid dalabaad waxa weeye naagta ama haweenayda waxa la ogaadaa marka uu ninkeedu faqriyo nin ay isqabeen oo ladnaan ay isku guursadeen oo 20 sano ama 10 sano ama 5 sano ama dhowr sano ay wada socdeen isla joogeen oo isqabeen oo ilmo isku hayaan maalinku faqriyo oo hantidiisa ay ka baabado oo uu meel cid la soo istaago maalinka ayaa qofnimada la ogaadaa hadii ay adkaysato maalinka oo ay tiraahdo nin oo awalba ilaah baa waxna siiyay waana wada joognay maantana ilaahay baan tala saarayna wax allaah waxa sahasho ayaanan noo beeqaminaya noona haynaya sidii aan noo deeqsi karaan noo deeqsinaya hadii ay tiraahdo qoftaasi waxa weeye qof jirta qofnimadeeduna boqolkiiba boqol tahay laakiin markii wax yar ka qaldamaan oo biilkii uu ninkan awood waay wuxuu bixin jiray hadii ay ninkii indhaha uga soo dhacday tiraahdo may kun shilin hablaha qaar waa noocaas kun shilin haduu ka dhiman yahay intii ay sii jirtay wax kala soconaya mala sida hadii tiraahdo gabadhaasi waxa waaye waa ninkii maqaayadaha ka shaahayay la mid tahay iyadoo xaaskiisu ay xanuun san tahay tan saddexaad waxa weeye walaalaha walaaltinimadooda dhabta waxaa la ogaadaa marka ay dhaxal qaybsadaan dhaxal marka qaybsanayaan ayaa la ogaadaa waalidkii meesha joogay ee wax kala saaray dadkan kale cilinay markuu meesha ka baxo qaabka isku maareeyaan hadii ay noqoto qaab macquul ah oo ay isku tanaasulaan oo wixii xaq ah qofba qofkiisa kale uusan duudsin haday noqoto waxa waa arintaas waa walaaltinimo jirta laakiin haday indhafare ka gelis noqoto iyo buuq iyo qaylo ay isfahmi waayeen wax ay wada leeyihiin haday ku heshii waayeen maalinka ayaa la ogaadaa walaaltinimadooda inay tahay mid aan waxba ahayn ha waa aragnay in badan laba walaalo ah oo isdishay oo dhaxal isku dishay ha badana waxaa dhacda qoys yar baa jira qoys weyn uu jira qoyska yarka ah in la duudsiyo ayaa marka qaar dhacda hantidoodii xoolahoodii waa rag waaweyn ama gabdha waaweyn iska qaataan meeshii la rabay inay ku koriyaan ilmaha yaryarka ku xanaaneeyaan wuxuudana siiyaan meel u dhigaan waxaa laga yaabaa inay duudsiyaan haddaba walaaltinimadu meesha ay ku fashilan tahay waa halkaas marka wax qaybsanayaan aad iyo aad saddexda waqti ayaa la ogaadaa ninka ragga waxaa la ogaadaa marka xaaskiisu xanuunsan tahay haweenayda waxaa la ogaadaa ninkeedu markuu faqriyo walaalahana markay dhaxal qaybsanayaan haddaba hadday xaaskaagu xanuunsan tahay yaan lagu arkin goobaha sheekada iyo madadaalada gabadha adigana hadii ninkaagu uu faqriyo waxa waaye u dhimriyo una xariiso dib dambe ayaa laga yaabaa wax ka qurux badan oo ka fiican noloshii hore inaad hesho ha hadii ay kugu timaado in ilaahay subxaanahu wa ta'ala waalidkaaga oofsadan walaalaha kula dhashay dhaxalka kula qaybsanaya si cadaalad wax loo qaybso intaad ku leedahay ka qaado wax ka badanna ha ka guriyo aad baad umahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu abtii umay maqashaa aad oo weyn sharlaaw ilmahan soo dirayaaye hoy igu diyaari oo abtii oo macnaha ula jeeda sidee aad u keenin dalkii afar jir baa u yaraan ah alifna looma bilaabin I am sure wallah oo mid aayad quraan ah akhriyaan la helayni ayagoo jooga agtaada u dhigo dugsigay calaashan online oo sidee abtii oo ayagoon aadin banaanka oo aqalkooda dhex jooga macalin kuugu akhrinaya online kuugu dhigay ayaa kuugu diyaar ah Al-Sunnah Institute macadka Al-Sunnah oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga waxyaalaha ka baran doonta waxaa ka mid ah barashada hikada barashada quraanka barashada xadiista nabiga sallallahu alayhi wasallam barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shariicada islaamka Al-Sunnah Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda kuna baro adigoo jooga gurigaaga wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jimilada shirkadda ku qoran